fadlan walaalkeen Soomaaliyeed haddii aad nagu cusub tahay subscribe taawo furo gambaleelka yar si ay kugu soo dhacaan muuqaalada dambe haddii aad xiiseynayso arrimaha jaceylka. waan ku jeclahay waxaan adigan ku wadaa kaftankaaga ayaan u xiisay runtii markaan kaa maqanahay waxaan dareemaa cidlo iyo murugo balse waxa ii muuqato inaad tahay qofkaan jeclahay. fiiri dunidan waxaa ku nool 7 bilyan oo qofood, qof kastana wuxuu leeyahay lamaan, laakiinse aniga waxaan u arkaa noloshayda inay farxad yeelanayso markaad ila joogto adiga. farxad ma jirto la'aantaada, dhoola cadeen ma laha, wax waliba waxay noqdaan wax iska caadiya, balse markaad garabkayga taagan tahay ama aad ila joogto waxaan ahay qof aad u fiican, dadkuna ay ammaanaan. aad baad ugu mahadsan tahay sidaad noloshayda farxadda ugu yeeshay. waa laga yaabaa inaan mararka qaar khaldamo, waa laga yaabaa mararka qaar inaan xumaado, waa laga yaabaa mararka qaar inaan ku dhibo si aysan kuu dhibin dadka kale, balse taas macnaheedu ma aha inaan aniga ahay qof xun ama inaanan ku jeclayn. dadka oo dhan way khaldamaan, dadka oo dhan way sameeyaan ficilo xun, laakiinse ficil walba oo xun aan sameeyo waa jacayl. i aamin. ma ogtahay markaad noloshayda ku soo biirtay in noloshayda wax badan iska beddeshay, dhanka wanaagga, dhanka farxadda. muhiim ah inaan ku dhaho waan ku jeclahay, balse waxaa muhiim ah inaan ku dareensiiyo jacaylkaan kuu qabo.